سياسي عبد الله عبدي حاكي كاما وكما قاعد دار سياسي جوانا كنمي ذا حسب المعارض كوداني يسمار لا ومانتا كل كل نيم قاعد ده هرجيسا يانو جهورين وريسا الله يالنا وحن وح كوديني زفر كاي دلك كوجوان وفت بلاران وكسع دلك يرتريا وحيا با حلقة نكسو بيجي يضو إن كبدن لباتن صنان حلقة ونكسن الحين دلك سمار لا نيا لتريا يو حيا با حلقة صوب يسفر كوداسي وح قالت كن كيني وح يسود عي رتريا إثيوبيا أريتريا على شيء ذا جيبوتي سومالي نعوى عاوز جيبوتي إذا ما قالي أو إذا نبتورا بقشو إذا ما أريتريا دقال كغيب قالي وجيبوتي دفاعي ده ينمي له تاساك أنت مركو روان يسكون وين أدم يسقون حدنين تاساك أنت هنا إذا عدو إنه أركان ودين عينه دين عنه ونوه نيوه اللي جيبوتي أدانا كلا السياسة وهو كديري حالة ده يحب كوش قي حسب قوادنا أو سنح بين كي هاي كدي مركان ويدنا سؤال ودنا سيدا تان تكن سومالي ميت een waxay kuna laqaateen golaha baarlamaanka een sidoo kale madaxweynihii madaxweynaha kuxeenki oo weheen liyo ay xisbiga u cad een xisbiga wadeen lamayd een wali kuna lamay qaadan maantana way noqonayaa bal sheegaya een xisbigiinu ma gooni uu goostay mise een talaadana wali qayb laga siin arintaasi oo arin aad u adag waa su'aal adag anuu wadani waanahay laakiin waxaan u hadlaa madax bannaani ee runta hadaan sheegno anaga xisbiga wadani maalintii doorasho u dhacday موقف ونكس ما قاعدنا وايو ضد كوحو البولي ضد لوران ده قال لنا وقرب تشوقو بدنا دي ما حنكو ده قال لنا دور سال عادي عدي على درة ده هو المحقبات بالله تقع إدت كيني بابين ما إنه نيكو مدير بتشوقو سكت تقيا رجع كده ده قال لنا يا لوال أن أقبل له أيه دي واحد دوني مصاب بحيان روك اللي جنون ريدنو وفوت كوردنو لكن أنا حبيت كوردين أن ضل كيس كود الرون ما أقبله إلا ما ندعيسه amma ma dilay kala qaybiye walaahay madax liisu geliyo dalkaaga aad cunto dib ugu soo jeedis waxa weeyaan marka xisbiga wadani aan runta ka sheego waxaad mooda waxyaalo badan in la soo dhaxgeliyo qabiilkii in la soo dhaxgeliyo dad badan oo aragti siyaasadeed oo bislayn oo xilal loo dhiibay oo afki ururka ku hadlay anigu hoggaan xisbiga ma hayo xil uma hayo min baan ka hadii aan xilka ayaan ba golayaashii isugu imanaya aan joogo may dhacdaan arrintan waa shirka aan tagnaa oo la in marka la imanayo ibada adduunka saddex soo macaalada waaweyn baa jiray ingiriiska saddex UK jiray sida British ka wada jeeda ingiriis baa noqday ingiriis oo gobol kamid ah marka saddexda xisbi iyago dhan wixii gudaha internal conflict ga amba iskoorimaadka gudu waana liqda markii dibadda tahay marka iyago isku dhan bay yimaadaan saddexdi xisbi gudahaana kala aragtida duwan iyo ficil iyo cod bay isku muqoonayaan ugu dambeyntii waftigani ka socda dalka Eritrea ee sida balaadhan loogu soo dhaweeyay dalka Soomaaliland ee sida ay sheegeen dalka ku jooga in dhaydhaynta xaaladda dalka door noocyo ay ka qaadan karaan aqoonsiga Soomaaliland ee Soomaaliland heeganka ugu jirtay in ku dhow 30 sano waa su'aalaha weydiinay siyaasiga uu kaga jawaabay sidaan een waa gaag siyaasi hadaba safarkan wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ee Soomaaliland qayb noocyo ka qaadan karaa baas leedahay ictiraafka ee Soomaaliland raadinayso maadaama shalay golaha wakiiladu waxaan ka wada hadalnay sida ay Eritrea een Soomaaliland uga caawin lahayd aqoonsigeeda runtii Eritrea aqoonsiga dalkii iyagoo waliba dawlad noqon bay ku dhawaaqeen markii burcaan u joognay anagu kaba dareerin shirkay ku dhawaaqay Soomaaliland ay aqoonsadeen oo afwarge madaxweynaha ay markaa hoggaaminay ururkii Eritrea hoggaaminayay xurriyad amba Ethiopia ka go'ay uu ku dhawaaqay laakiin inagaan markaa diyaar u ahayn inuu qaadano aqoonsi runtii markaan sheego ku dhawaaqay anagu burcaan u gaar aqoonsaday taladii maalintii aan soo jeedinay in dhirriga aan ku jiro waxa ay saddex dalal mid ugu soo fiidi ka go'ay Estonia, Latvia, Lithuania, Eritrea, South Africa iyo Israel aan aqoonsan ayaan soo jeedinay noo may suuro gelin xaaladda duruufa jiray inaga leftiin aqoonsiga mar walba aynu dhiilka qarka iska tagno iska hor taaginay marka arrimaha doon hoos ugu daadago waxaan ku soo noqonayaa xaaladda hadda taagan waxay la socotaa waxa oran kartaa ujeedooyin badan baa ku hoos jiri kara safarkan ah ee prime minister ku ee ra'iisul wasaaraha uu ku yimid Eritrea halkan waxaad ogtihiin maalmo dhaweeyto madaxweynaha intii ay lagu dhawaaqay arintan Abiy Ahmed raqaaq wado markii waxa hadda ka muuqata in Soomaaliya xaqii ay xiriirkii Ethiopia ay mudanta siinaysay Kenya in Djibouti hadda ay wixii baa doorkaysay in Djibouti hadda ay gacanta arintooda u gashay saameyn bay ku yeelan kartaa marka Eritrea ina iyana maartay da saaxiibo Soomaaliland si wasiirka arrimaha dibadda ba sheego wuxuu waan waa dal aan la door weyn ku leh mundaqada ama gobolkan ku nool waan run
imaanshaha wafdigan ballaaran ee ka socda dalka Eritrea ee Soomaaliland ku yimaaday ayay dadka oo daraasay siyaasadda dalalka Afrika waxay siyaabo kala duwan uga hadleen safarkaasi waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal iyo Cabdirashid Faaye muqbahaya caalamiga bidda Aston 14 Hargeysa.